si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kala maan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar channel san kulmiye bulshadu warwaadigan kashkashdayne kelmaddaad mar tiraahdo midii kaabil ahayd kulna aan oranayni ma kaftankii karamaane kulmiyad ku barbaartay qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaayo taadahay ugu kabix aga eega maanaga isku maana maxaad kayga ku diidi noo dadkan la isku kabaayay midba koonaha jooga adeer isku keenay korodaanan kolkooda hooyay kurbadii ahayd sheegado boowe kolkan geela u heesno aad dameera kaxayn haddu kaagu shaariye ma kayga niqtala dadku waa kalamaan kulmiyana midaysay hoow maxaa tiriya my rt midii midaysay maahino gowraca walaalkay gaarhayow gibilkay xanuune gaarhayow aynu ku garawne gaarhayow gayiga ilaali gaarhayow guurihii halaydo gaarhayow gardaru ahaaye gaarhayow gelin dambaha seexan gaarhayow allah ku gargaare gaarhayow maandheeyo waxaan la yaabanahay ciidankii la rabay inay gayiga ilaaliyaan oo in lagu seexdo oo lagu gamo la rabay hadii ayaga lagu soo guureynayo gam laga siinayo markastaba waa la yaabanahay askari wardiyaha ayaa film fiirsanaya markan miya anigu waxaan la yaabanahay ciidanka ayaga hurday lagu dheelmanayo cadawgooda mooga miya war calool xumada ciidankayga dhaafnimay oo warkooda hayi sheegine warnimay waaga horo dalku sharciga lahaa askarigii seexda isagoo wardiyaha ayaa dil tooga shaab u ahaa sababta dilka loogu xukumana waxay ahayd dadkii anta seexiso tiri seexda ana idin waardiyeynaye ayaad seexatay cada waad la ballanto dalka u baylihinaysa ayaa lagu xukumi jiray lagu eedeyn jiray wardida hadii lagu xukumi jiray askarigii seexda hadaba waa la dilay madilaha dildaama askar badano seexatay ayaa balaayo ku soo dheelmatay wararta anigu waxaan la yaabanahay askarta markasoo la weerarayo hal qaaba lagu weeraraa markasta waxaa la galaa marka xilliga dambe ay seexdaan oo salaada subaxay soo dhowdahay marka ugu horeysana qaraxa lagu bilaabaa weerarka kadibna xarada loogu galaa halkaas qaabaa lagu weeraraa mana bartaan iyaguna maandhow ciidan xeradiisa lagu weeraraayo aniga maba fahminba nimayo anigu waxaan la yaabay xero ciidan waxay lahaa jirtay waardiye hore iyo waardiye kore iyo kaamaboste iyo sirdoon waxaasoo dhan kasii horeeyo xogta soo gudbiya iyo saraakiil heegana marka waxaasoo dhan xagee aadee marka ciidanka xerada loogu soo galaayo war waxaan aad tahay aniga ma fahmina xerada ma laha miya askari taagan askari jiif war ciidanka sanka mashgu leng heesta lilee wiliye malan qaadna ka aali nin lagu seexdho haseexan xilbaa sida taa haseexan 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 soo jeedo suweeyo feejigno maday isaaqo ciidanka amisom warkaaga dhan kiikiik ay ka fahmaana lid war askartan 425 lagu keenay heesaha qaranka mar hore iska dhaafeen war horta ciidanku aada ma laha taliyahooda ma taqaymi horta war ciidanku taliyaal badan bay leeyihiin hal taliya ma laha war meeqa taleefan ay wataan war taliyaha ciidanku waa odo waa raage ma ciidan iska hordayaasa taliya wax ka qaban karaa buda buda haliintoona ma ku goradaas taliyaha ciidanka geeka maraykankan bahi war hadda ka horkorin cukaas wuxuu yidhi milatariga qaylada dhextaal qaranku ma weego madaxweynaha shirka qaramada midoobo ka qaybgali ahliyiin waana baxay farmaajo as president his first time arrives in new york because my wallet in order to participate united nations conference bigawi sababtu ma yata shirka qaybgali if you eat budu digir angaroor you will be tuhumbus after you have to hug i want the data man la yo waxa sheegaysan ma madaxweynaha shirka qudbada uu ka jeedinaya ayay shirka is wali furmoonin war madaxweynuhu markuu baasaboorkii mareykanka xaliye miyow new york aada war maye markii uu ay shariga ma soo maasuqa war qudbada madaxweynaha uu jeedin la waa sheegteen bulshaduna siyaasiin maxay tahay galmudug is now peace ayaa ka harsan anil shabeele is the disability war koonfur galbeed is wayn leen war anigu ingiriis waa aqaanaa this boy this girl this girl this house laakiin isku ma ka aadano jannad ma dhigi karo horeyaleen qaranka somaliland noocinaano kale waan xidhnaa xabsigaana liinta ku cabaan war muuse biixi shirki qaramada madaxweynaha gibileeba uga qayb galaya war waxaa la yiri marna sii duul marna soo duul kuma doorana dalka ma ogtahay duruufaha yaal warwar ma haysiina madaxweynaha maanta baxayaa
ومدحوين الشيخ شريف وحونا هذا يا باليري كسمايو وحونا كذا يبقى يا باليري على مسارك السيد الشيخ المدحوين احمد لحل اوه وقي لقب واتوصنا هذا لحل كقرب سيدك ورمي اي ماذا فهمينه اقامة الرئيس السيد الاسود كالفحم احمد مدوبا يقوضا ورقبر موقات هنا دولة عمر يسوس عرتي وحاني تري الديارات عن لفصحين افر لبا تسع كور ما هذي كرتو كسمايو مركام الشيخ وكل جيسو بيبا يا انا قو مرور عن اقاده انو شيخ شريف اولي يا يا هابوس اولي يا ابوي وسوى مقفن قادنا كسماي بلانكا ساكتالي ورسي اضوه ورواقي محكمة دو كاكحان مقدشو شيخ يساقو دور جوغات ديار دي قادي مامان تيساقو على بور جوغو ديار دوين كرا ورشيخ برحان تيسو بنان كيتال ورلو دي نولل علماء دي دان دقارة قصيرين اي شيخ شريف نما دقارة كربان ورشيخ شريف ملحوينها سوص عدوهي ملحوينه هرانا وايا موال انت عندك يا اي دقار وي دقارة ورملحوين حاسي شيخ ورت عساقو من بحي مسائل البورك اللي قحتي ورواح على قرب وخد مدحوين الدني ما بعرف لو بالله وردتك يسوع بعرف فراه نقدر يسميه حالا سقط دهاء وقرا وخذ له بوساس هذه وهون الله كل من وفد عالمي إماراتك هو جامنيه مقدشنا هركيمي على قد دولة يا قرا وانا مسقط ده على قد دولة يا بوه هل والباشيل الكيدريك تعلق وقلا قرا ومئات جارك هدانين ورانا نقارن كسومالي لان بس بورك يسوع هو وقنص السعودي إمارات كن هو وقنص نيا مردمنا وحين أشجعين إن أنا قدوه ضي وحاسورن كمارمي دونه وليه أشيل الله هذا الإمارات كي السعودية أرمه هذا كبحل حوتيين إن دقيسة سيعيش السعودية أدي أرجلوبة والله إنك السعودي دقي هرجيسة وضاه مايو هذا الدبلوماسيين سومالي لان ما هو رح حوتيتنا شيء سان لا كل منا وده هذا بلقرين إيران يا سومالي لان وده هذا في عنبا وصعدة تسمع إن هذا مو في جيبة عن جرا أقوس التواي وريا أنك بعدنا أبي أحمد يا فوار قرر عني ما حد سومالي لان ودي سان عند الرأس ورنيمايا وعادي كسر حصوصتي سومالي مسؤول بدنا مقعد دولة بدنا مامول قبلات بدنا مدحوينيال بدنا معنى حمى بدنا موافق ضر بدنا وعما اقيده واسكار لجبيي لاميكو بجاج بدنا بيع العريض بدنا وضلو برا بدنا تقح بوران بدنا كالوريك بدنا بكيس بدنا وليدا كلمان ورلا صوح ورايو كسا ليسان حقيق دا ورد ما انت لقيست هدي حالكو اتكاضي اما اي حجة تالية لبوينو حديثي حي رئيس حقسي سو شروع دو لن حواشي حالكو بين تنبيا حقيق بان إذا إن شئيقا يكي ها جيك دون لهنجر يغسي ماها ورمجو هادو كورا بوان دودان الله نحرز تاوحو يري ننشو كان سيادا يغان هذا المعان كيسي قبل دو أركب وحو يرا عاشق بانا هاي وحبال لما جعلاننا قبل هوا لسيرا ياي للن يرادا عين كاو بادن يالا تلدون ورمجو نبولو يالي هين مرهورا عركي نا هالي شاهي نوكين هدي نهنر كسيري كسيري محي وريا قبل فدو شئيقا دايا ورور ما هيساني وزير كورفافينتا بنتلان وحويري صحفيان اس ديوان قلي لو ماركي كرو بنتلان وروري احمد عويل مس ديوان قلي وني ما يا هير بودلان هستا وريا حق دور من مقلل ميا اياكو وار ادر سومالي لان وريه ادب درن حبسي او تحابتا دير وري عبد المالك مسعود دون محكمه دير عفاك انه حبسي كو علسي او ولي انتو كو عبيا ور جبل ام ديوان قليسه وا سو دوفيسا هرت مامور قبلاديد waxay sameeyaa waa ba maqalnay muqdisheey maamulka ka jira maxay sameeyaan mala waxaan u maleeynaa inay iska laaluushaan war maamul goboleedada ilmalaani ilmaysteed ay u kala baxeen ilmalaa waxay noqdeen dawladda aan aqtooda la tii karin ilmaysteedna waa la iska garaftaa warlaanku waa lacag miirano iyagaale waxooda wariya madii ilmaysteedna isi jiidano ilmalaagna isan isi jiidan kiilana weela war ilmaysteed xalay madaxweynaha la cashayeen warlaanta Soomaaliland iskeeda u madax banaantahay laan haydin la jabtay naga shibda war war ma isire dagaalkii maxaysle Ethiopia uga gare maanta waxay la dagaalameen Liyo Police marka waxaan u maleeynaayaa shabaabkii reeg soo jeesteen oo xaga u jeesteen warna Liyo Police iyo shabaab aad waxa ay u kala wada anigu waxaan la yaabay maxaysle shabaab waa iska dhaashaane tii taalay maxay uga adkaan laada war maxaysle maana dhawaatay yaadii aan dulis waxaan barseen war maxay idaacad ku falayeen maawl bay ka dhaxad li yaqaanin war maxaysle waa balaaratay xudur xataa waa ka dagaalameen ma dhaw shabeelada hoose shukumaan lay ma loo waayay war maxaysle idan aad sheegaysan horta yaa hoggaamiye jabaadii estu ama nagu soo noqbaad war yahay iyo hoggaamisman baan dhibaato la kusoo biyaa hoggaamiyo hay war waxa la yiri ayadoo nafiya maal dadkii laga madoobeeyay oo shacabku murugaysan yahay dhigna mulacyeeyay malaayiin ciyaaraha inuu galiyo ma ahayne dhalintana wax maala yaani lagu mashquul shaaye intii umid laga maarmi karay ma ajaleynayay hawlaha muhiimka ah haduu mudan tii siinayo amnigu ku maareen laha wa
waasa kala maan war waxaan idin oran lahaa ma awisley hallo labiso intaasan ku soo koobaya hooya nasiibadina wariya dowladnimadu damacaaga ma haddii tuuta hallo galsho amay baqaana Dowladnimada rabitaan qof aad la isku raariyo